مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي ايا كقيب قلي تفعدي صدحية تمناد ايا كقل انشبسا محد كشقالها الدولدة وحنا مدشا مدحوينها كوه لني حملة كميدة قولها وسيرها قدومياشا هايدها مدح بنان سياسيين اقونيهن ترياشا عيدا مدى قدومياشا صوما مولاي هايدا شقالها الدولدة قار كميدة ايا مرتشرف قلو اللوع السومي مدشا قدوميها محد كشقالها الدولدة عمر إيد قولنبي أيا شرحي سويالك محد كان يسومري إيا هيانك مستقبلك أو كتها ميو مدنة مدحوينة محد كشقالها الدولدة واها يد دولدين ولا أساسي لابدي يكون إيا شنتي وحالو أساسي كدي مركي لاركي باهي حيادها الدولدة واي وقبان إلا حيوشيا أقونتا إيا تيادا شقالها الدولدة سي لوها لشقالة الدولدين أو في دينكرا أذيك دولدين دولا يسكوها اللين كرو ومحد كشقاله الدولد تن إيا اللبضي يكون إيا وشانتي برغرامة دي كلا دوناية كبحي وحاكا فايدي استي طبانكون أو شقاله الدولدين إنكا بضان طبانكون إيا بقال إيا دوريا طبان شقاله الدولدين كما كوبنا وكل ياتي شقاله الدولد وحاكا فايدي استا أرضي دا عيدالين إذا ماذا قران كقيمه ذكال الدول عبد الرحمن عظمي قدومي هوريه هيد شقاله الدولد بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر قدوميها أورو سياسات كهلا قدوميها قدد التعليم تسرى بروفيسور سليمان درير عبدي قدوميها هيد شقالها الدولدة خالد شامع قضاح إيه وزيرك وحبرشاد ياسينس كيش موريد السومالي لان أحمد آدم بوحاني أي أسكاد دومري تعبك أقوني دي محد كنقليي حرفض لياشا كهول قراء حرمها الدولدة يسو قيبوين وقعتي هرمارين تأديقيد أي دولدة بحيصو وحدوني مركة هوري إنان هبالييو أرضيدا هل كان مانتك قال الشبين إيسا رجل يود مربلي ما حد كان مركي لا أساسي وحلو أساسي كورسي قابن أو صدح بلود صدح بلودة وحلو قد بي إنا السمايان دبلومي مركي الدبلومان مريين جامعة إيتوبيا شقالها أي وحن ويدي سني ما دام عنا قد دبلومي عنو سمين كرنو إلى الدكريجة نجع عويان. كما أنت وحى أقوم مدن ضدك كأفلحي مع هذين وين الجمهورية دولة هاي أو هالبورة أو وضن كيدولة دا شقديس غفك مدحلا دولة دا ك الحوين المصب هي عبدي غف ما هاي غف ما وحوي مثل كي واحد دولة دا اللي أما مدحوينها إنها النقطة، أما مدحوينها كينيا النقطة، قفت مدحوينه ليدر وحوي الدولة دي أصح توقف مثله. أنت أما مدحوينها مصبيح عبدهم مها وحوي عرب أصعرة قرن كي أصعرة أي مثله يا مدحوينه. إن السودك رنتي حاجة تعليم تساري وحكا حساب سيء هاي. كام عدو حاجة رانجها نوقع حساب سيء هاي. آد إيا آد نا راربان أغنى هاي سيدا يعني هولها اللو قوضو هداي تريبت هاي إيا هداي تريبت هاي وانا قبنا إن مقع شامع لقدرو إن يسودك هم تقبنا بيتا تيادة أرديدة وحا مرق مدون تاع مركانو حوران سنو وانو كرميرو كتاقنو tirada ardayda macadka shaqaaluhuna inuu yahay mid aad loogu kalsoonaan karo mudane madaxweyne sharaf bay noo tahay in maanta aynu u joogno dufcadii 13aad ee ka graduate gareysa ama ka qalin jabisa macadka tababarka shaqaalaha dawladda taasi oo ku dhisan siyaasadihii iyo xeerarkii aad jideysay oo laga soo dheegay xeerka shaqaalaha dawladda iyey xeerarka kale ee ka dheegmayay oo jideeynay in shaqaalaha dawladda la toobaro aqoontooda kor loo qaado sidoo kale aqoontooda runtii la fidiyo oo lagu fidiyo goobaha shaqaalaha ay joogaan oo dhan aniga oo hambalyeynaya 219 arday maanta ka graduate gareynaya maxadka maxadka ay ka graduate ay ka aflixeen shaqaale ku dhow 10,000 oo shaqaale waxa maanta ciidda iskale sharaftana iskale qalinjabiyaasha oo runtii muddo soo dadaalayay aniguna runtii aad baan u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa hay'adda shaqaaluhu iyo dugsiga ama institute-ka soo shaqeeyo
horumarkiisana waan dhiri gelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay maxadka shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ahaan iyo maxadka shaqaalaha waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa macahadka shaqaalaha ee qaadanaysa shahaadadaha kala duwan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa oo nagu soo ducaynaa hambalyo hambalyo hambalyada waxaa kaloo hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay macallimiintoodii macahadkii iyo shaqaalihiisii dhammaantood waynu u ducaynaynaa waynu ku hambalyeynaynaa hawsha qalabka u qabteen waxaa noo farxada maanta inay soo kordheen mutacallim oo laga filayo in waa mufakiriin iyo injineero iyo dhakhaatiir dalka ku soo kordhin doono horumar iyo barwaaqo iyo fikir wanaagsanna waa ka rajaynaynaa oo waa laga sugayaa markaa soo qalin jabiyo waa farxad iyo soo dhaweyn ardayda waalidkooda iyo macallimiintooda waxaa kaloo maanta isagana soo dhaweynayaa oo iyagalaanu hambalyeynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guuleysteyna waanu soo dhaweynaynaa qoramka raxmada waa soo dhaweynaynaa waa qoyahan kale oo waaye araga oo da'a oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay axmeda waxaan leeyahay ha ku riyo jabi siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay da'adii odaynimo ee dalka wax ku tar lahaa baa joogtaaya u adkayso dalkana kaalin odaynimo ka qaad mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iftiimiyey sida qaranka Soomaaliland shacabkiisa ay uga go'an tahay ilaalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu wareysatay TV la dhahaa carabiga malaha sacuudiga leh su'aal bay saddex jeer u soo celiyay su'aashaasi waxay ahayd Soomaaliland waxa la leeyahay in badan baa diidan goorsitaag oo xalar doonaysay maxaad kale markaan kuulaa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan baan isku dhacsano dadka waxaan dhistayna haddana wuu soo wareegay horumar labaad buu soo celiyay marsaxaadkan waxaan kuulay horaanka ugu sheegay haddaan aad u doonayay halkan waxaa ka soo baxday warka aan sheegayay ee ahaa waa go'aan shacabi Soomaaliland oo waxay kaba soo noqotay waqtigeedii kooxi sagaashan soo noqotay oo waa xor oo isku xabanayay halkan waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Soomaaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan kula asxaabada caalamkaba ayaa halkaa dareemaya waayo intaa saddex jeer lagu soo celiyay marka waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland dehorta laba hal unbaynu ku midaysanahay inta kale way ku kala duwanahay waxa weeye qaranimada Soomaaliland iyo constitution ama dastuurka Soomaaliland labada waynu wada codaynay beriya wixii joogay wixii ka dambeeyay dhashara way ku raaceen waxaana qabaa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan in laysku raacsan yahay baan qabaa haddii kale afar sano ma aynaan soconeen oo intaasoo doorasho ma aynaan galeen oo intaasoo dagaal xisbiyadan celineen oo intaasoo dhibaato kaba inaan si wadbaadin sidaa darteed maanta oo aynu ku jirro doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen shacabiga Soomaaliland waxaan codsaday oo waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhuna ah cid baa xamar doorasho Soomaaliland doorashada maanta waa inay caddaysay caalamka u caddaysaa doorashada shacabiga Soomaaliland meel ay joogaan oo codkooda u muujiyaa qof aan kala ciiriyeynin qaranimada Soomaaliland gabagabadii madasha waxaa shahaadooyin lagu duusiyey ardaydii ka qalin badalatay maxadka shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland